dalka Sri Lanka ayaa waxaa ka bilaabatay doorasho dadweyne oo lagu dooranayo madaxweynaha dalkaasi iyadoo goobaha codbixinta ee dalkaasi ay u dareerayaan dad gaaraya 17 milyan oo ruux kuwaas oo soo maray nidaamkii hubinta codbixiyasha saddexdani musharax ee u tartamaysa doorashada madaxtinimo ee dalkaasi ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha haatan talada dalkaasi haya labada musharax oo kale tana ayaa waxay u ololeynayaan in dalka Sri Lanka ay wax badan ay ka bedeli doonaan isla markaana horumar la taaban kara ay dalkaasi ay u soo jiidi doonaan waa hadii shacabka dalkaasi ay doortaan musharaxa ku guuleysta doorashadani ayaa waxaa horyaala helinta farsamada lagu gudbi kara dhibaatooyinka dhaqaale ee dalkaasi dalka Sri Lanka ayaa waxa uu dhex dabaalanaya mowjado dhaqaale oo xalkeeda lagu eegaya hoggaamiyaha cusub ee dalkaasi wadooyinka waaweyn ee dalka Sri Lanka ayaa waxaa iskugu soo baxay dadyo kala duwan ayagoo midba midka kale tan muujinaya madaxweynaha ay la rabaan inuu talada dalkaasi qabto Bishaar. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100. Haddaba macaamil ku shuban $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad uga shuban kartaa e-dahab xidig 1/1 afar gees. Airtime xidig 204 gees. Reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna la isku halayn karo.